waxaan soo gaarnay wax istaba marin kale iyo musuq maasaq badan oo uu sameeyay gudoomiyaha gaadiidleyda Tawfiiq Mr. Mihiri. Maxaad ka ogtahay mas'uulkani ganacsata reer Puntland oo uu kula shuraakoobay shaqada uu u hayo gaadiidleyda Somaliland? Tanina waa lacag kale oo jeebkiisa si leexsan ugu dhici doonta gudoomiyaha. Warbixinteennan ayaynu ku qodobayn doonaa arrimahaasi. Gudoomiyaha gaadiidleyda Tawfiiq ayaa waxa uu ku kacayaa falal sharci darra ah oo ka hor imanaya xilka uu u hayo ururkaasi. Waxana aanay sinaba u waafaqaynin mas'uuliyadda uu hayo iyo qaabka shaqsi ahaaneed ee uu u shaqaysanaya sharciga Somaliland. Iyadoo uu ku kacay falal uu si shaqsi ahaaneed ugu shaqaysanayo isaga oo adeegsanaya mas'uuliyadda iyo awoodda uu haysto ayna ka gadoodeen gaadiidleyda ka tirsan ururkaasi. Dhacdadan hadda aynu warbixinteenna ku soo qaadanayno ayaa ah mid curyaaminaysa gaadiidleyda uu mas'uulka u yahay Mr. Mihiri. Tani ayaa timi kadib markii uu ganacsato ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kula heshiiyey shaqadii ay qaban jireen gaadiidleydu. Dhaqaalaha ka soo baxayaana uu jeebkiisa si leexsan ugu dhici doono. Dhaqaalaha ka soo baxaya heshiiska kan uu mas'uulku sida qarsoodiga ula galay ganacsatada reer Puntland ayaan soo maraynin xafiiska ururka Tawfiiq. Mashruuca ay ku heshiiyeen mas'uulka kan iyo ganacsatadan reer Puntland ayaa waxa uu noqonayaa qamandiyaala barxadda magaalada Birbira oo ay qaadi lahaayeen gaadiidleyda ururkaasi ka tirsani. Waxaana ganacsadaha kan reer Puntland lagu magacaabaa Cabdi Wahaab. Ninkani ayaa Mr. Mihiri waxa uu kala heshiiyey suuqa isaga oo baal maray xafiiskii uu mas'uulka ka ahaa, taasi oo heshiiskani uu noqonayo mid suuq madow ah. Sida aanu xogta ku soo helay gaadiidleyda waaweyni, qiimaha ay ku qaadi jireen lowrka rarka ah ee ay ka soo qaadayaan magaalada Birbira ayaa ahaa $80, halka uu Mr. Ayaali Mihiri kula heshiiyey ninka kan $60 oo keliya maadaama ay tahay suuq madow. Lixdankaasi oo uu gacan bidixayn doono maadaama uu xisaabaadkii iyo baal maray xafiiskii ururka Tawfiiq. Xogtan oo ay noo soo gudbiyeen ila ka agdhow Mr. Ayaali Mihiri ayaa waxa aanu isku daynay inaanu la xidhiidhno oo wax ka weydiino, hase ahaatee noomay suurtagelin. Musuqan xarkaha goostay ee ka qarxay ururka gaadiidleyda Tawfiiq ayaa warbaahinta Xogogaal waxa ay baaritaan ku haysaa. Falal kale iyo ficillo kale oo ka hor imanaya sharciga ururkaasi iyo ka Somaliland oo uu maleegayo mas'uulkani, waxaana aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socda. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.